وزيرك وزارة ورفافين تدقن كي يعقرين تجمهورية دا سوماليلان احنا افايينك حكومة دا سوماليلان مدرع علي حسن محمد علي مريحان وشير ترايد كوقبتاي حرونت وزارة ورفافين تدقن كي يعقرين تا سوماليلان ايا كهاللي ارمها دور شوينك دالك جمهورية دا سوماليلان وحانو وزيرك وزارة ورفافين تدقن كي يعقرين تجمهورية دا سوماليلان احنا افايينك حكومة دا سوماليلان كعطصدي كلها قورت دا جمهورية دا سوماليلان اي ددتيان حير كا دور شوينك سوماليلان اي سسعران سيدوك wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo xigninta jamhuuriyadda Soomaaliland ahna afayeenka xukuumadda ayaa sheegay isla markaasna uu soo jeediyay cid kasto oo ka warwarsan xeerkaasi in xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland diyaar u tahay in waqtigeedii ay doorashadu ku qabsoonto isla markaasna waqti haadirkani hawshu ay u hortaalo golaha guurtida jamhuuriyadda Soomaaliland wasiirka warfaafinta Soomaaliland oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisi kamid ahaa dadku way la wada socdaan umada Soomaaliland way la wada socdaan وحا تدبيل لباتن كي بشي أكس ينصر دافني أضيال إسحل قامي عيسو سارين تلوين أي واركيين إن خلافاتك لغو فردامي كرو وي برشد السمال لاردنو سو جيدين تلوين كاس واي كمي دهايين حبك دورشد ودعيسو إيو خلافاتكي كلا حكومة دو سمال لان ومدحوينو حقامين إيو قوان كاس وحو قرال رسمية أو ديكريتا عكسو ساري سدح مال موت كدي قولها وكيلا دانا وحو قد بيس لسدح مال موت كدي قرال كاو حنو حركيسو على بو قضب قرال كاو مدحوينو سو ساري قضب كهوري وحو هاين يعقبلين waxay soo saareen odayaashaas xukuumad ahaan qodobka labaadna wuxuu ahaa qodob shaqadii dhaqaajinaya oo waxa uu golaha wakiilada ka codsaday iyo golaha guurtidaba inay wixii shuruuc ahayd go-aamada la soo saaray ka khuseeya ay iswaafajiyaan maadaama uu nidaam doorasho qaarkood ka hadlayeen kuwaasina ay u baahan yihiin shuruuc si degdeg ah buu madaxweynuhu u gudbiyey waad garan kartaa saddex maalmood go-aamada intaa la adeeg inuu saddex maalmood gudahood madaxweynuhu ugu gudbiyey golayaashii inay ahayd arrin ka go-an xukuumaddaba madaxweynuhu hogaamiyo inay hawshaasu sidii loogu heshiiyey ay u socoto marka cid kasta oo amabad nadoo kaga jiray ama shakida ama dadka shaki kusoo dhex tuurta waxaa runtii aan u sheegaynaa in hawshaas ay tahay sidii markii hore xukuumadda ay u qaadatay iyo sidii madaxweynuhu uu ugu gudbiyey golayaasha proceska hadda sidaa la socotaan waxa uu golaha wakiiladu way dhammeeyeen golaha guurtidu uu gudbay sidaa proceska iyo nidaamka sharciga dhigna marka golaha guurtida laftigooda inkasta oo ay dee sharci ahaan gola nidaamkooda iyo shuruucdooda u madax bannaan yihiin haddana xukuumad ahaan waxaan usoo jeedinaynaa inay proceska iyaguna dedejiyaan ay dedejiyaan iyagoo ka eegaya ummadda midnimadeeda wadajirkeeda iyo isku kalsoonaanteeda iyagoo ka eegaya inay dejiyaan oo waqtiga aynu haysano ay ka faa'iideeyaan dhinaca bulshada caalamka iyo dhinaca ummadda Soomaaliland ee gudaha iyo dibadda joogtana waxaan u sheegaynaa xukuumad ahaan inaan waxaanu dhiirigelin la mooyaane hawshaa wax kale oo ka xumaanaya inaanay jirin golayaasha sharci dejinta gaar ahaan guurtidana dee soo talaan ku leenahay taladu waxa weeye aan usoo jeedinaynaa inay yaro dhinacooda ka dedejiyaan oday ahaan iyo gola ahaan waxaanaan ummadda odhan u sheegaynaa go-aanka xukuumaddu waa kaa madaxweynuhu saddexda maalmood ku gudbiyey saddex maalmood waan ku celinayaa haddii diidba iyo warwar jiro saddex maalmood cidina kugu gudbisay
سيده لو كلسونادو مود سيده اي اي تاي دفاع قرنكا iyo wada jirka iyo midnimada ay lu ka wada shaqeyno hadii la ka dhigo shaqada culus ee noo taalaan meel ugu soo wada jeesano processka doorashada dariiqa soo maraya kulaha guurtidu ay noo dejiyaan hadii la ka dhigo assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.